السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما لين ونكسن داود يا الكسود وهذا ورك عالم كي الصومالي ذكو ذي جدا بيجي حساس جاه وعاد كلا صعطان هاج ميديا قد بدأ جد دور كرون ورك يجا يا وح كمدا دجال خسارة جستي أو كرد عي مجلة بلد وين يولي به تانسان علاديت أو ولي مجلة لقدر يميو دو سمريب دوليد كيدا او دقال ديبو اوغا قرحي عيدان كحوغ الدلك او باللابي هول قلق كدنا كوحدة الشباب محاد كلا سعوطا ان مدحوينها مامول كبودلان هوتيل عسري او اد قاليواه او كايب سدي قدها مقالة نيروبي ننكي اسكو قرحيي مقايدة اسكو اسكا جوبا او حوغ ديرا ده لغو اوغادي يو اجيد كا او دمعسنا يو انجريز كا او هوب علسين يا سومالي لان حلي سوماليا اي امو قطو ان دورو شوين اي قليسو هدي اي تايمر كيو غور يسيو ادنا صوب وقتي نغو صوبير سبسكرايب سار غنباليل كفرو لايك شير يقيب تو كومنتيغا ين فكر كاغا دي نغو ريب تو هنغا إلابين مركستان وحا كاغا ما تعلنينا سيدا حاجة ميديا اد وغو حرنت هاي و حقيق دا اد وغا حيغا نيسو و مال النمو احاد اح تاريخ دون اي كوب بيغان تاي افر تبشا جولاي سند كلابا دا كون اي كوب يلاباتنكا وحين اوغو دقالينا قيبا هوري وررقا سومالي دا يا عالمكا اي حاجة ميديا dagaal ayaa ka qarxay duleedka magaalada Dhuusamareebkaasi oo saakay aroortii dadku ay ku waabareysteen dagaalka ayaa u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo kuwa al-shabaab oo saakay isku food saaray guud ahaan ba duleedka ee magaalada Dhuusamareeb gaar ahaan inta u dhaxeysa tuulada Xaayo iyo Eeldheere oo jihada Koofreed kaga beegan caasimadda maamulka Galmudug ciidamada xoogga dalka oo isugu jira kumaandooska gorgor iyo qaybta 22aad ee militariga ayaa saagay howlgallo gaadmaa waxa ay ka bilaabeen guud ahaan ba deegaanada ku hareereysan Dhuusamareeb oo la fahansanaa in maalmihii ugu dambeeyay ay ku dhumaalisanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ciidamada dawladda ayaa hadda ku sii fidaya deegaanadii ay dagaaladu ka qarxeen iyadoo aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay waxaana sidoo kale dadku deegaanka ay walaac gaar ah ka muujinayaan in dagaalka uu ku soo fido dhinaca magaalada Dhuusamareeb dagaalkan ayaa ku soo aadaya toddobaad kadib markii Al-Shabaab dagaal midkan la mid ah oo weerar isqarxin ah ku bilowday ay ku qaadeen deegaanka Wisil oo dhaca inta u dhaxeysa Hobyo iyo Gaalkacyo halkaas oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay xalay waxaa ka dhacay dagaal aad u culus magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan kaasi oo u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo kuwa General Xuud dagaalka oo ahaa mid qaraar ayaa waxa uu bilowday saddexdii habeenimo isla markaana waxaa dadka deegaanka ay mar qura ku soo baraarugeen daryanka hub culculus oo ay isweydaarsanayaan dhinacyada dagaalamayay maleeshiyaadka daacadow ah General Xuud oo fariisimo ku leh deegaanka Ceelgaal oo masaafo kooban u jira magaalada Beledweyne ayaa waxa ay shaaciyeen warbixin ay baahiyeen in ay la wareegeen xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne isla markaana aysan ogolaan doonin in Beledweyne lagu qabto shirka golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle maamulka Hirshabeelle wasiiradiisa ugu yaraan 20 kamid ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne iyadoo horaan halkaasii uu joogay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed waxaana General Xuud xalay wareysi uu siiyay idaacadda kulmiye ee fadhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho uu shaaca ka qaaday in uu ugu baaqayo in naftooda ay badbaadsadaan dhammaan dadka sheeganaya magaca Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Beledweyne haddii kale wixii dhacaa isagu mas'uuliyadeeda uu qaadi karin waxaana sidoo kale muuqanaysa in arrintan ay ku soo aaday xilli horaan General Xuud uu soo saaray digniino hor leh oo ku saabsan cid taabacsan maamulka Hirshabeelle in aysan ku sii sugnaan karin magaalada Beledweyne inkastoo halkan ay u ahayd faraysin madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe shirka oo lagu wado in maanta uu qabsoomo ayaan la ogeyn sida uu ku qabsoomi karo dhaqdhaqaaqyo militari ayaa ka socda gudaha magaalada iyo duleedkaba waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dib uu isku soo abaabulo General Xuud oo ciidankiisa adeegsanaya isla markaana weerar toos ah uu ku soo qaado fariisimaha ciidanka dawladda ay uga sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne xaafadaha sida gaar ahaaneed weerarkan saameynta ugu yeeshay ayaa lagu waramayaa inay ka mid tahay xaafadda Nuur Xawaad
sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa hotel kuwa raaxada ah oo qaali ah ka iibsaday caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo arrintan ay noqonayso fadeexad culus oo soo wajahday Dani. Saciid Dani ayaa iibsashada hotelkan waxa uu ku howlanaa 5 bilood ee ugu dambeysay, waxaana xogtan dusiyay mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee kala iibiya guryaha ee degan magaalada Nairobi. Hotelkan waxaa lagu magacaabaa San Rover, waxa uu ka mid yahay hotelada 5-star-ka ee ay leeyihiin muwaadiniin u dhashay dalka Ingiriiska. Lacagta uu ku iibsaday hotelkan ayaa waxaa lagu qiyaasay inay ka badan tahay $2 million Mareykanka, waxaana loogu talagalay in wax loogu qabto dadka deegaanka, iyadoona aysan jirin cadeymo dheeraad oo muujinaya in Dani hotelkan uu iibsaday. In kale, Hotel San Rover qof kasta oo Nairobi taga waa uu yaqaanaa, waxaana uu ka mid yahay hoteelada qadiimiga ah ee 90-aadkii la dhisay, isla markaana in badan oo ka mid ah dadka dalxiiska u yimaada dalka Kenya ay macaamiil u yihiin. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya aysan ka hadlin arrintan hase ahaatee. Ninka xogtan dusiyay ayaa waxa uu muujiyay in isagu uu yahay ninka kala iibiyay hoteelka, isla markaana haatan hoteelkaas uu leeyahay madaxweyne Saciid Dani. Sumcadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayay tani hoos u dhigi kartaa, inkastoo ilaa iminka war rasmi ah xaggiisa aan laga helin. Ninkii isku qarxiyay maqaayaddii ku taalay isgoyska Jibba oo ay ku dhinteen ugu yaraan 15 ruux ayaa faahfaahin dheeraada laga helayaa ujeedka uu lahaa. Sida ay inta badan baahinayaan warbaahinta kooxda taageerta Al-Shabaab, ninkaas ayaa ku sii diyaarsanaa goobta qaraxa uu ka dhacay, oo ay badanaaba isugu imaan jireen dhalinyaro ka kala tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Waxaa la sheegay in ninkan muddo uu ahaa nin howlgalkan qorsheynayay, isla markaana ninkan ayaana muddo u xirnaa kooxda Al-Shabaab. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in ninkaas uu damiintay taliyaha xoogga dalka Jeneraal Odawaa Yuusuf Raagi mar dowladda federaalka Soomaaliya ay xirtay, iyadoo aan laga filayn falkaas uu sameeyey ee isqarxinta ah. Ila ka tirsan laamaha amniga ayaa xaqiijiyay in ninkaas uu si hoose Al-Shabaab xiriir kala lahaa, taasi oo ay ugu dambeyn keentay in naftiisa uu qaarijiyo. Saraakiil ka tirsan ciidanka waran ayaa maqaayadda ku shaahinayay oo inta badan looga bartay in halkaasi fariisin ay ka dhigtaan. Marka qarxa uu dhacay waxay ahayd mar Jimca ay ku beegneed, oo inta badan dadka reer Muqdisho shaqooyinka ay ka nastaan, isla markaana dhalinyaradu ay isugu yimaadaan goobaha lagu cabeeyo si ay halkaasi waqti ugu qaataan, maadaama muddo 7 ah ay soo wada shaqaynayeen. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya baaritaano ay sameeyeen ciidamadeeda ammaanka, natiijo dheeraada aan laga soo saarin. Ingiriiska ayaa hub culus siinaya Somaliland xilli Soomaaliya ay u diyaar garoobayso doorashooyin ka dhaca guud ahaanba dalka. Dowladda Ingiriiska ayaa wada qorshe ay hub ugu daabulayso Somaliland, waxaana ilo ka agdhow Hargeysa ay xaqiijiyeen in UK ay xilli hore bilowday barnaamijka taakulaynta military ee ay Somaliland siinayso. Ingiriiska waxa uu horey taageero iyo tababar ciidan u siin jiray cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland, sida ciidanka gaarka ah ee RRU-da ee la dagaalanka argagixisada iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee maamulkaasi. Laakiin qorshahan ayaa ka duwan taageeradii hore, waxaana hadda maamulkaas gacanta loo gelinayaa hub casri ah oo aan la ogeyn halka ay la aadi doonaan, inkastoo Soomaaliya guud ahaanba uu saaran yahay cunuqabateen ka dhan ah in hub gudaha Soomaaliya xilligan lasoo geliyo. Shaxnadaha hubkan ee dowladda Ingiriiska dhowaan u rarayso Soomaaliland, oo ah kuwo aad u cululus, ayaa isugu jira taangiyo, baabuurta gaashaaman, madaafiicda goobta hubka isrida ee gantaalada tuura, iyo hubka lidka diyaaradaha. Waxaa sidoo kale weheliya qoryo tiro badan oo kuwa gacanta ah, iyo hubka sida darandooriga u dhaca ee loo yaqaano Michinkanis kuwooda waaweyn. Ma jirto faahfaahin dheeraada oo ku saabsan dowladda Ingiriiska iyo xilligan waxay ugu soo beegtay inay ka taakulayso Somaliland in hub noocan oo kale ah gacanta u geliso. Laakiin waxaa jira in xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo weliba
ingriiska uu yahay mid aad u wanaagsan isla markaana Soomaaliland horumarro fara badan ay ka sameysay doorashooyinkii dhawaan ka dhacay gudaha deegaanadeeda ee wakiilada iyo golaha deegaankaba lagu soo doortay. وزير الدولة حفيظ كريز الوزراء حكومة فيدرال كسومالي عبد الحكيم حسن أشكر أيا وحا كده واقعي إن أي تهي إن سيقار أهانيد أي أمد الصوماليات إشا أقوى هيان دور شوين كدوان دالك كده دونا حلي أسوحر أي توبر أي maalmihii ugu dambeeyay qaadanayeen gudiga doorashooyinka dadban ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in loolan culus uu doorashada ku saleysnaan doono marka loo eego kuraasta qaar ee baarlamaanka laakiin loo baahan yahay in nidaamka dawladnimada la ilaaliyo xog hoose oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Villa Soomaaliya ay wadato shakhsi gaar ah oo ay doonayso inuu ku soo baxo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka dadban ee haatan doorashooyinka Soomaaliya qabanaya Villa Soomaaliya inkastoo ay dadaal xoogan ugu jirto in shakhsi u gaar ah ay soo saarto haddana xogo kale oo hoose oo soo baxaya waxa ay muujinayaan in xitaa mucaaradka ay iyaguna isku dayayaan in saameyn ay ku yeeshaan gudiyadan si hadhow aan looga aboodroonaan doorashooyinka dhici doona iyo natiijooyinka ka soo bixi doona doorashooyinka gudiga gudoomiyahooda ayaa maanta ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho gudahan waa naga intaa warkii caalamka haga media ayaad ka daawanaysan intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga nabadgelyo ku sii xirnow haga media.